السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. وتلفزيونka Somsad halka aanu joognaa waa goobta waxa weeye La Jardin Banquet Hall oo ku taala noortka magaalada Toronto oo uu soo qabanqaabiyay masaajidka weyn ee Khalid bin Walid. halka aad u jeedaan barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay Toronto iyo sidii maanta looga ciiday dadka muslimiinta ah gaar ahaan Soomaalida Toronto ku noqon iyo nawaaxigeeda. soo gelitaanka banquet hallka ama goobta loogu talagalay inay maanta ka dhacdo salaada ciida ayaanu ku sugannahay. hadda gudaha ayaanu gelin doonaa iyadoo idinku halka ka daawan doona bilicda dadku say u ciideen waraysiyo aanu dadka qaadi doona qaarkood iyo guud ahaan salaamaha.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Today is the day you want to be with family. It is from the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Go and visit each other. Go and greet one another. And if you can, share gifts with each other. And when you share gifts, there is one strict condition that scholars they put on when sharing gifts. And that is, do not fall under the state of extravagance or israf. Be somewhat content. Find a middle ground between how much you give and how much you receive. Try to be moderate as much as possible, ayyuhal ahbab. From the happinesses of today is that today is a day of iftar. It's a day for us to enjoy the delights and the cuisines of each other's cultures, of each other's backgrounds, of each other's families. Today is the day where you eat and you enjoy eating. And I've said this before, remember that food
is a part of our religion. We are proud of what food symbolizes in our deen. Food, Allah Azza wa Jal says in the Quran, and He tells us to the Prophet Adam alayhi salam when he enters Jannah, إِنَّ لَكَ أَلَّا تَجُوعَ فِيهَا وَلَا تَعْرَى. When you enter there, two things will be your greatest blessings. The two greatest blessings of Jannah is that a person's honor is never compromised, but secondly, a person never goes hungry. A person will always have food and they will always be nourished. Brothers and sisters, today you will taste a little bit of that Jannah. You will taste a little bit of that sweetness of paradise when you enjoy the delights of today. From the happinesses of the day of Eid is that we greet with one another with the Sunnah greetings, where you wish each other the best for the rest of the year. Celebration that we're going to have privately in our homes. This is not a celebration that we have privately amongst ourselves. This is a celebration between one community, one nation, one ummah of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. What is all of this teaching us? It's teaching us that today is the day where you feel that love and that brotherhood amongst each other. Today is the day where you erase and you look beyond pride. You look beyond whatever arrogance might be in your heart and you throw it out the window. Nobody doesn't want 30 or 29 days of fasting to go out the window because of one deed. Remember, brothers and sisters, one deed is all that it takes to create a barrier between you and the forgiveness of Allah Azza wa Jal. It only takes one sin, it only takes one problem, and that one problem, if you don't try to erase it, it could be the wall, the barrier between you and the rahmah of Allah Azza wa Jal. What a shame, what a horrible state that is to be in after everything that you and I have been doing the last month. Finally, brothers and sisters, the greatest happiness that we have to enjoy today. Don't just restrict your celebration to the people that you know. All the faces around you are your brothers and sisters. All these beautiful people around you are part of one body, one community, one ummah. Today is the day. Embrace each other. Shake hands with one another and show each other that you are more to me than just a thing for our youth. Leave something for our children in the future. Maybe one of your sons is going to be doing the khutbah here one day. Maybe one of your children is going to be leading the Taraweeh one day. But if we don't give them those resources and those facilities, what are they going to be left with? Ayyuha al-ahbab, support this project, inshallah, to the best of your ability. And most importantly, make dua. You all know how much Khalid bin Walid needs this expansion. How much they were contemplating when and how are they going to do it. The time has come. The time is here. May Allah Azza wa Jal give us tawfiq. May Allah Azza wa Jal give us ease and comfort and security in our lives. These are the words that I conclude with. تقبل الله منا ومنكم كل عام وأنتم بخير وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي يا ودين تفضلي كده حنو قد في دافو ما شارك دعوة عيد وتبال dhegeystayaal waa telefishinka Soobsaad magaalada Toronto la Jardine Banquet Hall halka waxaan kula kulnay mid kamid ah dadkii saaka salaada ka soo qayb galay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh alaykum asalaam warahmatullahi wabarakatuh waxaad nooga warartaa sidee maanta kulankan weyn ee masaajidka Khalid bin Walid uu soo abaabulay oo halkan Banquetka la Jardine uga dhacaya halka salaamsa magacaygu saddex waa Xuseen Yuusuf Xaashi Gabal dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah ee maanta ciid al-fitr ciidaysan salaamaya gaar ahaan waxaan salaamayaa ehelkaygii hooyaday walaalahay oo ku nool intooda badan Puntland iyo imaaraadka iyo adduunka oo dhanba waxaan leenahay dadka muslimiinta ah ciid mubaarak wa antum bi khayr kull aam
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم حسين قبل هذه عاد بعد ما ستهاي شيخ بشير كسر دو تلفزيون كسومساد أراوند دول بلغات داونا يعمل وال صومالي ودقنتهاي كلن كان وين ما أنت مساج خالد بوليد وسواء بابلي اللي جاردي بانك ويد هول ما همرك يقول رئيسي لو تشرب مساج سوقبتي قبل أنت اللي جنتي دكوا قارتي محاسدتك المسلمين تجارهان صومالي كلا قيب سنة. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك أولا تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وأهم باليد إله سبحانه وتعالى إنه نجا أقبله بشي رمضان يعني نصوص منين نجنا دقي إله سبحانه وتعالى كوي ونارتك حريم حي النبي وحورني صلوات الله وسلامه عليه إن لله عتقاء في شهر رمضان وذلك في كل ليلة هبين والبؤ بشهر رمضان كم إذا إله سبحانه وتعالى وحليه يقولين ونارتك حريم وحنا رجينا يا إله سبحانه وتعالى أن كبر يا نبي أسماء الحسنى وصفاته العلى وباسم الأعظم إنه نجا كوا يجاه تكلوا عن إله كبرنا سبحانه وتعالى كلن كان إنه يسقون نمد إن يد الله مع الجماعة إنه إله إنه قدم بدأ فرد ما أنت النبى وحامرك كلن كان ما هكي يجوه رئيسات المنطقة ورنتاويان مر والبوان قبلنا لبذ عيدوت يو مؤتمرات كلي وحلمته runtii waqti bay nagu qaadataa u diyaar garowgeeda is hagaajinteeda kireynteeda isu imaanshaheeda iclaam fidinteeda iyo warbaahinteeda iyo wixii la mid ah laakiin ilaahay baa yasir subhanahu wa ta'ala dalika min fadli illahi azza wa jalla alayna takale marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ummadda islaamka guud ahaan gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak taqabbal Allahu minkum salih al-a'mal runtii waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ilaahay uga baryayaa subhanahu wa ta'ala ciidan ciideeda kale inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala inagu gaarsiiyo inagu ummadeena ay tahay wadajir wadankeenu uu yahay nabad ummaddu ay tahay caafimaad iyo ilaahay subhanahu wa ta'ala oo nabadgeliyo ina siiyay horumarna aan rajaynayno runtii isu imaanshahan oo kale iyo waqtigan oo kale ilaahayna ducadu aqbalayo subhanahu wa ta'ala oo ka soo baxnay bishii Ramadaan oo ah bil cibaada ah waxa wanaagsan inaynu jamaaca ahaan u duceysano ducana waxa ugu weyn tan ummadda guud ahaan loo duceeyo xayala kaliya inuu ilaahay ka aqbalo subhanahu wa ta'ala ducada kaliya ah ee aad kaliya duceysatay waxa ka muhiimsan inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala guud ahaan adoo ummadda u duceynaya ummadda oo dhan ilaahay u aqbalo subhanahu wa ta'ala marka waxaanu u duceynaynaa wadankeeni dadkeeni dalkeeni ilaahayna leenahay subhanahu wa ta'ala dawlad wanaagsan dhul nabad ah dad aamin ah ilaahay inuu nasiyo subhanahu wa ta'ala annagana nagu celiyo wadankeeni annagoo aaminiin ah ghanimiin ah saalimiin insha Allah وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كاسوحها إمامك مساجدك وين خالد بن وليد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا نوع الله كلني إدريس حسن أو كبنا بورد مساجدك خالد بن وليد. إدريس كسر دو تلفزيون كسومسات. محاط كلا هالعيد برنامج كم بلارنا ما أنت هالقد على عيدة. محاضرة الصومالية أراوند دريد وردن كاردي السنة يهالك نقول لهاي يا تعب ما تهالك سلام سلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إن شاء الله تعالى مركو جهر سبحان كم هدينا يا إلهي سبحانه وتعالى وينوفذ ذي ينوافجي إن مارت بشر رمضان صومنا يا عيدا ماركت وإلهي ماركت نوافجي سيد قروح البدن أيان ماركت إلهي كم هدينا يا مركو هراء marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan insha Allah ta'ala waxaan leeyahay maaragtay insha Allah ummadda Soomaaliyeed sidii Ilaahay oo maaragtay sidii midnimada aan wada tukanay oo jamaaciga ahayd oo aan wada soomnay oo salaada aan wada tukanaynay ciidda hadda aan wada tukanay maaragtay diinteena waxaan ka fahmaynaa oo ka qaadanaynaa maaragtay midnimada iyo muhiimka ay leedahay waxa yeelay cibaadaadka aan cibaadaysano oo dhan waxa weeye waa cibaadaad la sameeyo si jamaaciya oo ummadda hal mar ay wada sameeyso waxa qof walba uu gooni u sameeyo ma aha sida salaada oo kale sida xajka oo kale sida oo soomka oo kale oo hal bil aan wada soomeyno ciidda oo kale oo hal mar aan ku wada tukanayno hal meel intaas oo dhan waxay noo muujinayaan midnimada muhiimadda ay leedahay saas daraadeed Soomaalida meel walba ay joogto insha Allah ta'ala waxaan dardaarmeynaa inay midnimada islaamka maaragtay wanaajiyaan oo maaragtay meeshaas ka qaataan sida islaamka uu faraayo waxaan salaamayaa Soomaalida oo dhan waxaan u duceynaynaa insha Allah ta'ala Soomaali meel walba ay joogto inuu Ilaahay dhibka ka qaado inuu Ilaahay mideeyo inuu Ilaahay qalbigooda maaragtay mideeyo oo maaragtay dadka dhan Allahumma alif bayna qulubihim ayaan leenahay insha Allah ta'ala hooyaday iyo walaalahay Cabduqaadir Xasan Cilmi Faadimo Xasan Cilmi Fawziya Xasan Cilmi Isxaaq Yare maaragtay Maxamed Xasan Cilmi Hoodan Xasan Cilmi oo dhamaan Mareykanka iyo Australia iyo Kenya wada jooga ayaa maaragtay insha Allah ta'ala wada salaamida ummadda Soomaaliyeed oo dhan insha Allah jazakumullahu khayran Cabdirashiid adna waa mahadsan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد مبارك ديس
sidoo kale waxaanu la kulannay cabdiraxmaan warsame oo isaguna ka tirsan boardka masaajidka Khalid bin Waliid. cabdiraxmaan ku soo dhawow telefishinka Soomsaad iyo dadka salaamsa maanta. ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم marka horeysa waxaan u mahad celinayaa TV-ga oo maanta ay nagala soo qabay ciidan weyn oo barakaysan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubarak gaar ahaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan maaragtay in ciidan ciid maaragtay Ilaahay maaragtay uga dhigo khayr barwaaqo oo ku mideeyo ayagoo dhan mataqaanaa Ilaahayna ka aqbal acmaasha bisha dhan insha Allah. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. ciid mubaarak. martaxaad waxaan kula kulannay jaamac Cabdixaafid Abshir oo isaguna ka mid ah boardka masaajidka ahna macallinka quraanka masaajidka dhiga. jaamac ku soo dhawow telefishinka Soomsaad iyo maanta halka salaamsa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحن سلام يا دمان مسلمين تعالم كإسلام ككنا ولودن خاصة الصومالي وحن لي هي عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وحن سيجارة والسلام يا فاملي جيجا أو جهر يا أباه عبد الحافظ أبشر حاس جيجا هذا محمد أحمد قرابة يدورن دمان وحن لي هي عيد مبارك تقبل الله منكم صالح الأعمال dhammaan dadka muslimiinta khaasatan Soomaali waxaan rajeynayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash in Ilaahay subhanahu wa ta'ala sanadka daba ku gaarsiiyo idinkana waxaad leeyahay TV-gan Ilaahay subhanahu wa ta'ala amalkiina hadina garab galo insha Allah ta'ala in Ilaahay subhanahu wa ta'ala ku guuleysto shaqo kasta ay qabanayaan Ilaahay subhanahu idinka dhigo. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ciid mubaarak. waajibkan daryeelo naftaan laba diblayne hanoogu dambi dhaafo tamaashaadka daawada ciidow dabaaldega tamaashaadka daawada ciidow dabaaldega daliilkii quraankiyo xaqaana la dul saariyo dalaalnimada guushana ku deel qaafi mayne daliilkii quraankiyo xaqaana la dul saariyo dalaalnimada guushana ku deel qaafi mayne hanoogu dambi dhaafo tamaashaadka daawada ciidow dabaaldega tamaashaadka daawada ciidow dabaaldega waxaanu hadda la kulannay xasan cabdulaahi xasan karate oo ka tirsan idaacadda radio ogaal. ku soo dhawow telefishinka Soomsaad xasan. aad iyo aad ayaad u salaaman tihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak kula caam wa antum bil khayr meel kasta oo ay joogaan muslimiinta gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed Soomsaad TV aad bay ugu mahadsan yihiin coverage-ka ay ka sameynayaan maanta magaalada Toronto oo ah faras magaalaha Ontario marka aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin shaqo fiican ayaad haysaan muslimiinta meel ay joogaanba maanta waa maalin khayr waa maalin cibaado waa maalin ay 30kii maalmood ay soomanaayeen ay waajibkooda ay soo guteen ay ku qaadanayaan farxadii arrintan hadda masjidkan weyn ee hadda Khalid bin Waliid qabanqaabada uu soo qabanqaabiyay La Jardin Event Center oo ah meel ay isugu imaanayaan kumanaan kun oo muslimiin ay ku gudanayaan waajibaadkii ciida runtii waa wax aad loogu farxo Soomsaadna aad bay mar labaad ugu mahadsan yihiin taageerada iyo ay u soo jeedinayaan bisha barakaysan ee Ramadaanka iyo gudashadii waajibaadkii iyo farxadda ciid oo kala qayb qaadanayaan muslimiinta meel ay joogaanba. aad iyo aad buu mahadsan xasan cabdulaahi xasan karate. ciidow dabaaldega tamaashaadka daawada ciidow dabaaldega magaca adeer magacayga waa Yaxye yaxye aha okay yaxye misjir baa tahay ya yaxye misjir baa tahay waxaad
Okay, waxaad nooga warrantaa maanta maxaa meeshan ka dhacay? What happened here today? maanta waa la isku wada imaaday dad baa salaada tukaday salaada ciida maasha Allah ciid mubaarak everyone Ma soontay adigu? kulli baa soomay Yaad halka salaamaysaa oo aad la hadlaysaa asxaabtaada, friendskaaga, family-ga yaad halka salaamaysaa? Somsa TV. everyone dadka Soomaalida Soomaali jooga cunto haysan ilaaha caafiyo qof kasta abtigay waa kana ilaaha maxaa la dhahaa imlihiisa waraabiya amiin Good. Hooyada iyo walaalaha iyo salaamsid. iyo hooyaday ha Good job Yahya, good job, good job. Eid Mubarak, Eid Mubarak. Hayo wari adiga magaca? Ahmed. Ahmed, how old are you? I'm 6. 6 baa jirtaa. Ha. waayahay haddana masaajidka hortiisa Al Jardin Banquet Hall oo Khalid bin Walid isugu keenay maanta dadka Soomaalida ee Toronto dhinaca galbeedka Toronto degan inkastoo meelo badan lagu kala ciiday haddana meesha waa meesha ugu weyn oo soo sponsoray masaajidka Khalid bin Walid family kale ayaan hal kula kulanay masaajidka hortiisa magaca walaal bismillaahir rahmaanir rahiim magaca waxa la yiraahdaa Cabdi Wali Xasan Cabdi Wali Xasan maanta yaad halka salaamasa maxaa ka dhacay alxamdulillaah subhanahu ilaahay mahad ayaa iska leh bisha Ramadaanka noo dhaliyay noona dhameeyay waxaana mahad labaad iska leh masjid Khalid bin Walid oo muslimiinta meeshan iskugu ka keenay maanta aad aragteen inta jooga waxaan meel aan salaamayaa oo leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa bilkhayr ummadda Soomaaliyeed muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin dalka gudihiisa iyo dibadiisa waxaan kaloo mataqaanaa aan u duceynayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala u weydiinayaa dalkeena Soomaaliyeed aan ka soo barakacnay in Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu nabad ka dhaliyo dadka muslimiintana ay iscafiyaan oo calooshooda isku xaaraan waxaan kaloo meeshan ka salaamayaa oo ciid mubaarak aan ka leeyahay xaaskayga Ubax Cabdullaahi iyo dhamaan qaraabadeeda iyo awlaadeeda maanta ila jooga Axmed Saki Maxamed Amiin iyo Yaxye iyo ninkan mataqaana la yiraahdo Xasan Qadar jazakallahu khayr idinkan aad ugu mahadsantihiin hawsha aad u haysin jaalida Soomaaliyeed Ilaahay subhanahu wa ta'ala inka abaal mariyo Assalaamu alaykum ciid mubaarak dhegeystayaal barnaamijkii maanta aynu halkan daawadayaal aynu halkan ku duubanay oo ku saabsanaa sida looga ciiday magaalada Toronto gaar ahaan galbeedka magaalada Toronto oo uu soo diyaariyay masaajidka weyn Khalid bin Walid ayaanu halkan ku soo gabagabeynaa halka waxaad uga jeedaan masaajidka oo laga dareeriyo gaar ahaan dhinaca dumarka ama sistersku ay ku ciideen dadka halkan isugu yimaanta waxa lagu qiyaasayaa ilaa 10,000 iyo wixii ka badan galbeedka magaalada Toronto khayr lahaas iyo Khalid bin Walid masaajidka ayaa soo diyaariyay sanad walba halkan la isugu yimaadaa dhinaca farsamada waxa inoo haya Cali Nuur waa anigu Cabdirashiid oo idin la magaalada Toronto telefishinka Somsa salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ciid mubaarak ciidow dabaaldega